marka hore waxa rabaa inaan salaamo la taliyaha wasaaradda caafimaadka arimaha tababarka ee barnaamijka afnetka sidoo kale agaasimaha diinta iyo waqafta sidoo kale la taliyaha wasaaradda caafimaadka arimaha talaalka dhamaan tiimka agaasinka caafimaadka district health officerada ama diyo jamiyada marwa caafimaad dhamaan baartinarada saaxiibada aan nahay barnaamijkan nagala qayb qaatay qof kasto halkan fadhiyo waxaan ku salaamaa magaca iyo masabka uu ku fadhiyo runtii maanta waa maalin weyn oo aad muhiim u ah waxaa soo wadnay muddo hal isbuuc ah ama todoba beri maaragtay xusidda ama xasuusinta naasnuujinta muhiimadda ay leedahay hooyada iyo ilmahaba runtii dhammaan dadkii iga horreeyay ayaa arrimahaas oo dhan xusay waxaa rabaa inaan kor istaago laba kelimad oo midna muhiimadda ay u leedahay ilmaha yar in la nuujiyo naaska midna hooyada ay u leedahay runtii ilmaha yar in la nuujiyo naaska muhiimadda ay u leedahay hooyo kastana way rabtaa canugeeda inuu noqdo cunug caqli badan oo maskax badan fuujarka ama mustaqbalkana wax badan u daro si taas loo helo in hooyadii ay nuujiso ilmaheeda waxay ku xiran tahay in ay naaska ugu yaraan lix bil ay nuujiso si u hesho cunug wanaagsan oo dareen ama naxariis ama waalidnimo hooyada u hayo haddii aan hooyadaas aysan nuujin ilmaheeda lix bil waxaa arkaysaa waxa u soo bixi doono ama la arkay inay soo baxeen ilmo badan oo isdhahaysid hooyadan canugan ma dhalin miya sababtan waxaa meesha ka baxayo fiilinka ama dareenka u dhexeeyey hooyada iyo canugeeda waxaa la yidhaahdaa bone attachment ama reciprocal feeling wax badan waad naga ogtihiin ama waad ka soo shaqayseen waxaa rabnaa inaad ku wacyigelisaan xaafadaha iyo health facilitieska hooyo kasta inay nuujiso ugu yaraan lix bil tan labaad aan rabo inaan sheego hooyada faa'iidada u leeyahay naaskan hooyada faa'iida u leeyahay naaskan waxaa waaye hadday nuujiso ugu yaraan canugeeda lix bil waxay ka badbaadaysaa xanuunada khatarta ee hadda adduunka oo dhan fara ba'an ku hayo sida breasting cancerka iyo ovarian cancerka marka hooyo nuuji canugaaga si aad uga badbaadid xanuunada khatarta ah ee ka jiro maaragtay adduunka oo dhan haddana dalkeenna ku soo batay waxaa rabaa waa hadlaa looma hadlo waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyey kelmaddeeda in aan xoogga saarno naasnuujinta hooyooyinka shaqeeyo halkudhigga barnaamijkana uu yahay sanadkan haddaanahay agaasinka caafimaad gobolka banaadir iyo dhammaan maamul gobolka banaadir waxaa xoojin doonaa ama hubinaynaa healthy facilities kasto ama meel kasta hooyo ka shaqayso inay leedahay meel loogu talagalay canugaas naaska in lagu nuujiyo hooyadana maaragtay canugeeda ta soo wadato maaragtay halkaas ay ku nuujiso waan dhiirigelinaynaa hooyooyinka shaqeeya ee ka shaqeeya xarumaha caafimaadka hadday ku jiraan xilligii naasnuujinta fasaxina u dhammaaday in ay soo wadaan ilmahooda ay keenaan meesha ay ka shaqaynayaan si canugooda u helo naas waqtigii loogu talagalana waa maasantiin waxaan rabaa inaan kelmaddeeda halkaas ku soo gabagabeeyo kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet